magaalada Nairobi ayaa lagu qabtay munaasabad lagu xusayay sanad guuridii 8-aad ee ururka OYSU. Madaxaasna waxa ka hadlay madax ka tirsan ururka ONLF oo uu ka mid yahay Cabdirkariim Qalbidhagax. Warbixintaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cabdullaahi Jaamac. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay isla markaana loogu dabaaldegayay sanad guuridii 8-aad ee ururka Ogaden Youth Student Union isla markaana loo soo gaabiyo OYSU ayaa ka dhacday magaalada Nairobi. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aad u fara badan, kuwa oo madasha ku soo bandhigay ciyaaro ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa munaasabada ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socotay ururka ONLF. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, wuxuuna si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay leedahay midnimada dadka Soomaaliyeed. Cid laga xiga meesha ma jirto, ama Jabuuti ha joogo, ama Gaaris ha joogo, ama Hargeysa ha joogo, iyo Boosaas meel kasta dadka way ka dhacaysaa. Dadka Soomaaliyeed dhulku ka dhexeeyo inaan kula noolaano walaalnimo iyo sharaf iyo soo dhaweyn. Ururka ONLF-na waxaa ka go'an ummadda Soomaaliyeed in lagula noolaado walaalnimo iyo iskaashi iyo wanaag in loo daro, in aan ku soo koobo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed inaan Ilaahay u barino in Ilaahay sharaftoodii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu soo celiyo caalamka ku lahaayeen. Ilaahay u baro. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed karaamadii iyo haybadii iyo qiyamkii caalamka ku lahayd Ilaahay inuu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed walaalnimadeeda. Ilaahay inuu tuso, Ilaahayna inuu quluubtooda raxmad isu geliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii carqalad iyo dhibaato ummadaha ku ahna Ilaahay ummadeenna ku ahayo ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintana Ilaahay inuu ka qabto. Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Yaasiin oo ah hoggaanka arrimaha dibadda ee ururka ONLF, isaga oo sheegay in ONLF ay wadahadal la furi doonto xukuumadda cusub ee Itoobiya. Saa darteed waxay jihaaddu magaranaysaa ay barnaamijyadeeda kow uga dhigtay in la xoojiyo ummadda midnimadeeda, in la xoojiyo iyada oo loo marayo magaranaysaa hadafkii la lahaa iyo ujeeddadii la lahaa. Wadaxaajood dhab ah oo ku salaysan danta iyo aayaha ummadda Soomaaliyeed ku salaysan in ay la gasho. Waxaad la socotaan in jabhada wadanka xorriyadda ugaadeeya ay Itoobiya wadaxaajood la gashay in badan oo marar badan oo kala duwan ay la gashay. Hase yeeshee dowladdii hore ee TPLF macnihii jenwin kamayna ahayn ama wadaxaajoodka kama aysan ahayn daacad kamayna ahayn. Saa darteedba wadaxaajood kasta oo la galo iyo wadahadal kasta oo la galo waxay ku dhammaanayeen guuldarrii ku dhammaanayeen. Saa darteed jabhaddu baaqaas ay jeedisay waxay raacisay magaranaysaa hadal ah in dowladda hadda jirta ee ra-iisul wasaare cusub uu hogaaminayo in af macaan iyo statementis maarata fiican ayna waxba taraynin, laakiin loo baahan yahay in ay la timaado niyad wanaag si loo meel mariyo ama loo hirgeliyo wadaxaajood wax ku ool ah oo ay wax ka soo baxaan, isla markaana lagu qaadan dhigayo arrinta dhabta ah ee dhex taala Itoobiya Ogadeeya oo ah aayaha shacabka Soomaalida Ogadeeya. Bil ka hor ayay ahayd markii baarlamaanka Itoobiya ay ansixiyeen in saddex urur oo ay ka mid tahay ONLF laga saaray liiska argagixisada ee dalkaasi. Abdullaahi Jaamac, Somali Cable, Nairobi.